magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxaa saacadaha soo socda ka furmaya shir degdeg ah u dhaxeeyo golaha wada tashiga qaran oo ka kooban madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka kaas oo looga hadlayo xaaladaha taagan gaar ahaan madmadooga soo kala dhaxgalay labada dhinac shirkan oo ah mid degdeg ah isla markaana aan hore loo qorsheyn ayaa waxa ay isugu yeeray hoggaamiyasha maamul goboleedyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan iyo khilaafka labada dhinac wararka ayaa sheegaya in shirka uu furmi doono maalinta birri ama ka hor inta uusan madaxweyne xasan sheekh u bixin caleema saarka William Ruto oo dhacaya 13 bisha Sebtembar shirka madasha wada tashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood soo socota 12-12 madaxweynaha runtii waa asagaa usoo horreeyey wufuuddii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada si sharaf leh ayaana loo soo dhaweeyey oo aan rajaynayno dadka soomaaliyeedna ay aad u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado qaar ka mid ah hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada muqdisho sida madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha dancadda ee magaalada muqdisho halkaas oo ay si diran ugu soo dhaweeyeen wasiiro xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya sidoo kale madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay iyaguna saacadaha soo socda soo gaaraan muqdisho si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya caasimada uu ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana dalka ay ka jiraan xaalada amni iyo sidoo kale kuwa abaareed ilo wareedda lagu kalsoon yahay ayaa shabeel u sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan khilaafka ka taagan maaliyadda ee sababa in lagu kala kaco shirkii u dhexeeyay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada oo toddobaadkii hore xiriirka u jiray dowladda dhexe sidoo kale waxaa shirka maamul goboleedyada lagu soo qaadi doonaa dagaalka al-shabaab gaar ahaan howlgallada haatan ka socda inta badan gobollada dalka iyo abaaraha siiba sidii loogu gurman lahaa dadka tabaaleysan ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lama oga sida ay wax noqon doonaan balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwa adag iyadoo horey madaxweynuhu u booqday Baydhabo Dhuusamareeb iyo Garowe halkaas oo wadahadal kula soo yeeshay hoggaamiyasha Koonfur Galbeed Galmudug iyo Puntland si kastaba Soomaaliya ayaa waxa ka dhacay isbedel siyaasadeed kadib doorashadii 19kii May taas oo mar labaad xilka madaxweynaha loogu doortay mudane Hassan Sheikh Mahamud shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha